waanada waxa loo soo doortay shacabka Soomaaliyeed inay u shaqeeyaan xilwaanka gurigiisa ka jiifo oo shaqadii loo diri aan ka shaqeynin gudoonka baarlamaanka ayaga laga rabaa inay wax ka qabtaan maanta ansixinay ahayd shuruuc muhiim ah la ansixinay xilwaanka maqan waxa waa mas'uuliyadda oo dadkiisa iyo deegaankiisa u dhimiyay waxa laga rabaa shaqadaas gudoonka baarlamaanka iyo xilwaanada xirooshaadka ku qoran tahay dastuurka bo shaqada xilwaanka loo soo idmiday inuu ka shaqeeyo xilwaanka asa laga rabaa sababtoo ah wadankan shaqo socoto howlgala socdaan xilwaanka waa waxa waayo inuu meeshan imaado shaqadiis qabsado shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada muhiim u tahay xilwaanka aan imaanin sida hadda gudoomiyaha gudoonka u sheegay in wax laga qabanayo anagan raali ah kanahay marka laga soo tago in kulamada idinka baaqdeen waxaa jira muushin muddo korosi oo dowladdu mandatekeeda 5 sano looga dhigay maxaa ka jira muushinkaasna u jira xildhibaanna xubnaha ka midaysa muushin ma ahan dastuurku ku qoran yahay 5 sano wax muushin ah oo waxa waaye baarlamaanka ay saxiixeen ma ahan muushin oo dastuurku ku qoran yahay dastuurkana mar walba in la raaco muhiim waaye oo maadsan tahay wax dastuur ku qoran waay motion hadii aad ka dhiganeys goon waay xilwaane dhanka kale wili waxa ka soconaya magaalada Laascaano dagaal u dhaxeeya ciidamada Soomaaliland iyo dadka deegaanka ilaa hadda dawladda Soomaaliya maxay qaraar ugu soo saar laaday dagaalkaas loo joojin lahaa dawladdu waa ka hadashay madaxweynaha ka hadlay arintaas in dagaalkaas la joojiyo dadka Soomaaliyeedna nabada deeqdo dagaal wuxuu yahay dadku waa soo arkeen cid dagaal rabto waxa waaye waa dhibaatadiisa iyada arki doonta laakiin annagana waxaan ku baaqaynaa mar walba inay nabad ka shaqeeyaan shacabki iyo ciidamada dowladda dhammaantood inay ka shaqeeyaan waxa waaye dalka waa dadkii dadkan waa dadkii dagaal wiil ah ku dhinta mooye wiil ma ku dhasho mar walba nabadda ha laga shaqeeyo reer Laascaanood dhammaan iyo dadka dagaalka ku jira dhammaantood taasaa ugu baaqayaa mar walba nabadda ha ka shaqeeyaano baasha dagaalkii aan la siyaasadeenin siyaasad ma ahan waxaan dadaa ku dhimanaya dadaa ku dhammaanaya hantaa ku burburayso mar walba dagaalkaas ha la ilaaliyo nabadda ha laga shaqeeyo wax alaal wixii nabad ku imaan karto ha laga shaqeeyaa taasaa ugu baaqayaa dhammaan dadka dagaalka ku jira taas shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubbaland Hirshabeelle iyo koonfur galbeed Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airborka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.